calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada jimcaha qodobada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dawladda nabad iyo nolol oo gabi ahaanba qorsheeyay inay qaarajiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud Fahad Yaasiin iyo farmaajo ayaa doonaya in uusan marnaba u tartamin Xasan Sheikh Maxamuud xilka madaxtinimada dalka haddaba sooyaalkii shirqoolada dil ee uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kala ahaa Febraayo 19-kii 2022 madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas'uulkii kursiga ugu horeeyay ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayay ciidamada dawladda ahi ku weerareen hotelka Maida oo daljirka Dahsoon ku yaala labaduba waa ay ka badbaadeen laakiin halkaas dagaal xoogan ayaa ka dhacay Abriil 25-kii 2022 ciidamo isla dawladda ahi waxa ay weerar loo adeegsaday hub culculus ku qaadeen hoyga madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee uu ka deganaa Marinaayo ee degmada Cabdicasiis hadalka uu yiri Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ahaa waxa nasiib darro weyn ah in ciidanka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay weerar ku soo qaadeen hoygeyga ugu dambeyntiina waxa uu yiri markii aan badbaaday waa cafiye ayuu yiri shalay oo Juun 2-deedii ahayd ciidamo ku sugnaa agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xabado badan ku furay gaadiidka uu la socday madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii taliyihii hadlay ayaa waxa uu yiri Xasan Sheikh waxaa laga doonayaa in uu raaligelin siiyo ciidamada asluubta sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo hadda kor u duulaya magaalada Baladweyne ayaa hawada sare laga soo celiyay isla markaasina garoonka loo diiday inay ka dhoofaan taasi waxay caddeyn u tahay qorshayaasha halista ah oo ka badbaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ayaa ogmar haddii uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dalka uu ka qaadi doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo isla markaasina nabad iyo nolol waxa ay doonayaan in Xasan Sheikh Maxamuud gabi ahaanba laga tirtiro in uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada dalka xaaladda ayaa weli cakiran Xasan Sheikh Maxamuud weli muusan hadlin taliyaha asluubta oo shalay hadlana waa uu ka sii dara waxa uu yiri ciidamada asluubta waa inuu raaligelin siiyaa Xasan Sheikhii la xabadeeyay dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay halka ay ka imaanayaan dhaqaalaha doorashooyinka oo lagu qabanayo doorashooyinka dhowaan heshiiska loogu gaaray magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in dhaqaalaha doorashada uu ka imaan doono dawladda federaalka musharaxiinta iyo beesha caalamka oo kaalinta u weyn ka qaadanaysa bixinta dhaqaalahaasi doorashada waa arrin aad u qarash badan sida aan filayo hadda 15 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii qaar waxay ka imaan doontaa isdiiwaangelinta musharaxiinta qaar waxaa kabid doono dawladda waxaa weli bannaanaan doona oo ay qayb ka qaadan doonaan beesha caalamka oo lagu casumi doona ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in la helo dhaqaalaha doorashada maadaama socodsiinteeda ay ku bixayso dhaqaale badan oo uu ku sheegay qiyaastii lacag kor u dhaafaysa 15 milyan oo doolarka Maraykanka ahi beesha caalamka oo la rumaysan yahay inay bixinayso dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashada ayaa bilooyinka soo socda dawladda soo gaarsiin doonta xilli heshiis rasmi ahay laga gaaray khilaafkii muddada dheer taagnaa ee doorashooyinka dalka dawladda federaalka Soomaaliya dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ayaa saxiixay heshiiskii dhigayay in doorashada lagu qabto wax aan ka badnayn 2 bilood wuxuuna dalka u jihaystay dhanka iyo doorasho kadib xaalad hubanti la'aan ah oo uu galay dalka si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi si dhaqsila loo baahan yahay isla markaasina qaarkood laga qaadayo dadka isku soo sharaxaya madaxtinimada dalka qiyaastii dadka isku soo sharaxaya madaxtinimada dalka ayaa laga yaabaa inaa qof walba uu bixiyo $50,000 maadaama aqalka sare iminka ay tahay $20,000 madaxweynaha qofka isku sharaxayane waxaa la qiyaasayaa ku dhawaad $50,000 inuu miiska saaro kadibna isku sharaxo xilka madaxtinimada dalka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan taliyihii asluubta shalay weeraray Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud inuu raaligelin buuxda siiyo ciidanka asluubta hadal lala yaabay ayaa ka soo baxay taliyaha asluubta kadib markii shalay ciidankiisa ay weerar xoogan ku qaadeen Xasan Sheikh Maxamuud
كدب شقاقدي شلي كدع ذمال كدة وحرنت محكمة قبل كبنادر أو لجو الرساسي جاري أو الصعودي مدحويني ورئي ذلك حسن شيخ محمود أيها وحافا فاهن ديراد هاي تبحية تليها سلوكته تليها عيد مدى سلوكته صوماليا جنرال مهد عبد الرحمن آذن أو صحافة ضمانت الله هذا لي أيها الشيخ إن إلى لذا حسن شيخ أي رساسة باللابين سيدا أو وركو لغي سيدا سنو شلك كدعي شلي مخرب كي رالي قلين أيو سيي مانتنا أسيقا أيها تاغن حسن شيخ أو صور رالي قلي عيد مدى سلوكته كدب فالكاسي مركي أو دعي حسن شيخ محمودي يحبنا للصعودي أيا سن نبد قلي أهي أهر مري waddadii lagu rasaasiyay hadalka dambe ee lagu tirtiray raali gelintii ay bixiyeen asluubta waxa uu sababi kara culays kale iyadoo erayo adag uu adeegsaday taliye mahad maanta markii uu saxaafadda la hadlay si kastaba ha ahaatee war saxaafadeed ay shalay qabteen raali gelin xoogan ay bixiyeen maanta waxa uu taagan yahay waa inuu xasan sheekh maxamuud raali gelin bixiya wararka qaar ayaa sheegaya taliyaha shalay markii uu raali gelin bixiyay in isla markiiba filo Soomaali laga soo canaantay isla markaasina iminka lagu qasbay in xasan sheekh iyo ciidamadiisa raali gelin buuxda siiyaan ciidamadii asluubta ee shalay ayaga rasaasta ku furay xasan sheekh maxamuud dhinaca kale waxa magaalada jowhar gaaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha roble ayaa waxa kamid ahaa xilibaano iyo wasiirro badan waxaana kamid ahaa wasiirada wasiirka warfaafinta wasiirka gudaha iyo wasiirka gargaarka sidoo kale cali guud laabe oo hadlay ayaa sheegay waxaan maanta magaalada jowhar ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayuu yiri waxaan soo kormeernay qaybo kamid ah xaafadaha iyo hareeraha magaalada oo ay go'doomiyeen fatahada wabiga shabeelle ayuu yiri cali guud laabe si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha roble ayaa halkaas u tagay inuu soo indhayndheeyo xaaladda ka jirta magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle dhinaca kale mid ka mid ahay qodobadii ay ku heshiiyeen roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo waqtigiisii ku fuli waayay isla markaasina gebi ahaanba dib u dhacay qodobkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa qodobadii ay 27-dii bishan may ku heshiiyeen dowladda federaalka soomaaliya duqa muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku fuli waayay waqtigii loogu talagalay qodobka ku fuli waayay waqtigii loogu talagalay ayaa ah qodobka ku saabsan xalinta dooda ka soo laabatay guddiyada doorashada waxaana heshiiskii ay kala saxiixdeen dhinacyadu ku xusnaa 3 maalmood lagu soo gudbiyo xubnaha guddiyada doorashada ee tabashada laga qabo kadibna guddi uu u saaro ra'iisul wasaare Roble iyadoo guddigaasna loo qorsheeyay in 2 maalmood gudahooda ay ku soo gudbiyaan ciddii soo magacaawday si ay u keenaan beddelkooda laguna qanciyo 2 maalin gudahood waqtiga loogu talagalay fulinta qodobkan oo ahayd muddo 5 maalin ah ayaa ku ekeyd 17-kii bishii dhammaatay ee May waxayna darad guddigii uu arrintaasi u saaray Roble shaaciyeen magacyada 67 qofood oo dood laga keenay waxaana weli sii dhammaan in guddigu uu xubnaha baaritaan ku sameeyo kadibna dib loogu celiyo ciddii soo magacaawday si loo beddelo hawsha u taalla guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble ayaa laga yaabaa inay sii qaadato waqti dheeri ah oo aan si rasmi ahi loo ogeyn waxayna taasi saameyn ku yeelan doontaa muddadii ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ku heshiiyeen in doorashada lagu qabto oo ahayd 6 maalmood gudahood dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in doorashada Soomaaliya ay ku dhici karto 6 ilaa 7 bilood marka la fiiriyo duruufaha dalka ka jira iyo waqtiga ay u baahan tahay in lagu xaliyo doodaha ka imaan doona doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo ah meesha ugu badan ee uu loolanka doorashada ka dhici doono dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan qanacsan maadaama dalka uu galay doorasho waxaana la qiyaasayaa in aysan dood weyn ka imaan waqtiga ay qaadanayso qabashada doorashada marba haddii uu dalka galay jawi doorasho oo deggan horena loo soo bartay in doorashada ay dhaafto waqtigii loogu talagalay haddaba qodobkii uu waqtiga ka dhacay ayaa ahaa tubta xalinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada golaha wuxuu go'aamiyey iyadoo la tixraacayo soo jeedintii guddiga farsamo baydhabo in xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee 2 heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood si loo beddelo waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa markii ay madaxda golaha wadatashiga qaranka saxiixaan heshiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo oona xaqiijiyo cadeymaha xogtaasi wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacaawday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ayuu ahaa qodobkii hore loogu heshiiyey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka